دعوة يا القائمة والقائمة اللي بعد وركي وعلي دين عدم السياد ده وصدح يتوانكي فبروري وخميس ومركل يبرامج كني وقائمة اللي بعد قائمة هرانا ورر يو عالي حقوق ما تكود عواتين يدو استبايا لان لبدا قائمة آل عبا يتغضو دي حيان دعوش قيمة عليها قولة عمانكي قرامة دي مدو بي ايا اسكر راعي اقود ماينتي إن لصحيحو حبت توجين لقار باقو وحالي واحتا او دلكس ليبيا kayrkasha dalka dagaalku baabiyay ee Liibiya ahna dalka ugu qaniisan dhinaca saliid soo saarista qaarada oo dhan qaarada Afrika ayaa waxa golaha amniga xubnahoodi 14 dal oo isugu yimid halka kadib markii Ruushku uu iskaga baxay 14 dal waxa isku raaceen qaraarkii uu ka soo shaqeeyay dalka Britain ee ku baaqayay in xasiloonida dalkaasi si loo gaaro xabad joojin rasmi ah laga dhawaaqo arintan inkastoo oo aan la mudeynin oo la oranin maali heble ay hirgelisa haddana waxaa la sheegay in xabad joojintaas aan cid ka hor imaan karaynin oo laga dhigay markaasi qaraar caadi ah 14 cod ee dalalka halkaas isugu yimid 14 waxay u codeeyeen in qadiyadaasi la isku raaco xataa shiinaha ayaa ku jiray dalalka codeeyay halka dalka Ruushiyana uu ka maqnaa oo shirkaas kaga baxay Ruushiya ayaa waxay uga baxday kadib markii qabiy qoraalka la sameeyay arinta ayaa waxay codsadeen in arbixinta qaarkood la isku qabsaday aray bixinta la iska qabsaday ayaa ahayd in lagu bedelo ereyga calosho u shaqeystayaal wax lagu sifeeyay markaas dagaal yahanno argagixisa ah oo dibadda ka yimid dawladda dalka Ruushiya ayaa waxa ay doonaysaa in qaraarka ay lagu soo saaro ereyga ah in ay dalkaasi ka baxaan ayaa la yiri dagaal yahanada shisheeyaha ee argagixisada hase yeeshee golaha oo dhan ayaa isku raacay in qodobku uu ahaado loo dhigo dhamaan ciidamada markaasi calosho u shaqeystayaasha ayaa leeyiri oo dabcan halkaas waxa ay markaas saameenaysa kooxo oo Turkiga iyo Ruushka halkaas geystay oo calosho u shaqeystayaal oo bariga Chechnya ka yimid iyo kuwa kale si kastaba ha noqotee qaraarka ayaa la sheegay in uu u yahay digniin talaabada uu wado jananka markaas Afganbidoonka ee wada badan hadeerto ee jananka Khalifa Haftar leeyahay dalka Liibiya inta badan qabsaday kaasoo saliidii dalkana xanibay kadib markii la sheegay inay saasi ka codsadeen dalalka isku tagay Imaaraadka Carabta iyo Saudi Arabia waxaana uu taageero ka helay jananka wali Ruushiya dalka Masar dalka isku tagay Imaaraadka Carabta iyadoo la sheegay in Saudi-gu barihii ugu dambeeyay oo dhan waxaan dhaqaalahayn uusan ku bixinayn halkaas wararka ugu dambeeyay waxay sheegay in dawladda JNA ee dawladda Carabka aqoonsan yahay ay ayagu soo dhaweeyeen qaraarka halka jananka bishii Abriil ee sanadkii hore weerarkaas ka soo qaaday bariga dalkaasina wali uu doonayo inuu dhig falxasho halkaan kala socotaan daawadayaal wararkii warbixinay dhinaca dawladda caalamka dhan iyo warbixinay dhinaca weynaaye aan haatanna aan fiirin warar kale oo ka soo kordhay dalka Suuriya oo arintaynu qodobadii hore aan ku faahfaahinay iyo war hadirta iyo muuqda ayaa wuxuu sheegayaa in madaxweynaha dalka Turkigu wuxuu garowday ku dhawaaqay in markasta oo rasaas uga soo dhacdo dhinaca ciidamadiisa hareereysan ee ku sugan gobolka Idlib in ay ka jawaabayaan isla markaana jawaab celis badan ay sameeyaan sidoo kale wuxuu sheegay in diyaaradaha aaga ciidanka isku sugan yihiin laga mamnuucay inay soo dulmaraan sida daraaddeed waxa halkaas ka cad inay Turkigu goobta geeyeen lidka diyaaradaha waxa uu sheegay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan in aysan hawo yaraatay dib u dulduuli doonin wax diyaaradda aaga ciidanka isku joogan oo dhan wuxuu uga digay taliska Bashar al-Assad in ay sidaasi soo biyaan sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in dalalka Russia iyo xukun jacalaha ayuu yiri Bashar al-Assad ay wali si qeyral caadi ah ama si qeexan ama qayaxan ay ugu tumanayaan qaraaradii Sochi iyo wuxuu yiri astaana sida daraaddeedna Turkigu wuxuu sii wadi doonaa in uu haddii qashar ku soo dhaco uu hub culus ku garaaco goobaha ciidanka dalkaasi Suuriya fadhiyaan waxa uu yiri kuwa doonaya inay ka hadlaan arrimaha waxyeelooyinka loo geynayo caruurta iyo waxyeelooyinka loo geysanayo caruurta iyo dumarka waa inay ka hadlaan qulqulka dadkan iyo waliba si dadka soo barakicinaya kuwaasoo ah koomrool ba sheega inay xuquuqda dumarka iyo caruurta dhowraan maxay u dhowri waayeen ayuu yiri dadkan asagoo ula jeeda in dalalka qaarkood aysan wali aysan dambiyo dagaal ku soo oogin madaxda qaarkood halkaan nagala socotaan wararkii warbixinta cabdulaasiyad daawada shaqeynaha ay wixii waray soo kordha intaan barnaamij ku jirno waynu soo day doonaa hadii ay baydmee afar kamid ah saraakiil sarsare oo khubara ah oo ka socda ururka xisbullaahi ayaa la sheegay in lagu dilay dalka Yemen 24 saac la soo dhaafay afar khabiir oo dhinaca military ah oo la sheegay inay ka mid yihiin dadka sida weyn u tababaran ee dagaalka dagaal wakaaladeedka Iran ee ka wado gobolka ka qayb qaata oo xisbullaahi soo dirtay ayaa la sheegay in lagu dilay dalka Yemen sida ay sheegayaan saraakiil u hadashay dawladda taagta daran ee dalkaasi xubnahan ayaa la sheegay in labana ay ka soo jeedeen ama u dhasheen dalka Lebanon halka la sheegay in laba kalena ay ka soo jeedeen dalka Iraq waxaa la sheegay in labada nin ee Lebanoniyiinta lagu kala magacaabo Ashraf Nasruddin oo lagu dilay deegaan kale oo Majsar gaar ahaan oo ku aadan ayaa la yiri markaasi waqooyiga Maqrib halka la sheegay nin la yiraahdo Tayseer Al-Mujaddali
liraahdana asagana lagu dilay matoon oo galbeedka magaalada Al-Jawfa sidoo kale waxa la sheegay in laba kale saraakiil oo Iraaqiin ah ayagana la kala dilay kuwaas magacyada lagu la sheegay Hussein Al-Huleyli Hussein Al-Haydi iyo Muhammad Khalid Al-Janabi waxaana labadooda lagu dilay meel u dhow ayaa gobolka Buuraleyda ah Niham wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Hizbullah halkaasii ay dhaqdhaqaaqyada kor u qaaday tan iyo intii la dilay jananki ay sida weyn ugu tiirsanaayeen dadka Iraaniyiinta oo la shaqeysta ee loo jeediyay Qasim Suleimani waxaana wararku sheegayaan in dilkoodu uu yimid kadib markii lala eegtay gantaalo culculus oo ay rideen diyaaradaha xulufada afyaan u hadlay dawladda dalkaasi oo ah wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ama afartan sarkaal ee hayaa kuwa khubaro ku ah sameynta hubka culculus iyo sidoo kale inay caawiyaan dagaal tabeedka yab kale iyo waliba waxa loogu yeeray markaasi inay ciidanka tabar xoogan siiyaan kana tirsanaayeen guutada la yiraahdo Al Ridwan waxaa loo yaqaan guutada gaarka ah ee Ridwan ee ciidanka gaarka ama Al Ridwan Special Forces ayaa la yiraahdo Hizbullah ayaa iskale waana ciidanka ku taxan sida uu sheegay Najib Qalib oo ah kuxigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo warbixinaha ee dalkaasi Yemen waxa uu u sheegay TV yar oo la yiraahdo Al Hadath in sida uu muuqata ay tahay tan horudhac la doonayo in gobolka laga sifeeyo wuxuu ku sifeeyay taageerada Iran iyo qulqulka dadka Iran ka wakiilka ah ee Yemen iska soo galay halka dagaal socotaan wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu uga digay xubnaha aqalka senedka ee awoodda badan isla markaana xisbigiisu uu u turjumayay yahay in ay manuucaan ama ay meel mariyaan qaraar ka yimid aqalka hoose ee Congresska dalka Mareykanka kaasoo manuucaya in madaxweynaha Mareykanku uu dagaal iskiisa ku qaado dalka Iran tan iyo inta ay soo ansixinayaan ama ay kala tashanayaan labada aqal si kastaba ha noqotee qoraal uu madaxweynuhu bartiisa Twitterka uu soo saaray asagoo uu isticmaalo bartiisa rasmiga ah ama uu dawladda halka uu kala xiriiro marka qaarkood lagu tilmaamo ayaa waxa uu sheegay in ay taasi noqon doonto mid aad u xun in ay arrinno casamayaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay ayuu yiri amniga dalkeena muhiim ugu tahay in aydan u foodin ama aydan u codeyn dagaalka ama qodobka loo bixiyay Iran War Powers Resolution ama qaraarka markaasi awoodda dagaaleed ee Iran markaasi loo jeedo in awood dagaal lagu qaado Iran in la mamnuuco wuxuu yiri in hadii aynu sidan sameyno taas waxay aad iyo aad ugu fiicnaa doonta ayuri Iran inagana waqtigan inoo ma fiicna waxayna tusi doonta Iran ama Iran u xaqiiji doonta inaynu nahay kuwa markaas dibacsan ama jilacsan ayuri hadii aniga gacmahayga la xiro ayuri oo gacmahayga laga xiro gacmaha Iran waxa ay markaas noqon doonta ayuri mid waxa Iran uu noqon doonta ayuri maalintii ama midii markaas waxa uu noqonaysa ayuri maalintii awooda iyo gaashaan dhig waxayna diri doonta ayuur calaamad aad u foolxun dumuqraadiyintu waxay doonayaan waxay sidan u sameynayaan muur sababta kale ay sidan u sameynayaan waxa weeye muur inay isku dayaan in ay ceebeyaan xisbiga Republicanka marka uu ogolaanayo in saas ay dhacdo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa laga shaki qabaa inuu doonayo ama uu doonayo inuu Iran dagaal la galo dagaal la isku hoobto ayaa dirqi laga badbaaday horantii bishii Janaayo kadib markii la dilay jarankii ciidamada aliidka ama ciidamada markaasi lagu dhaato ee dalkaasi Iran loo jiray Qasim Suleimani Iran ayaa shan casho kadib ama lix maalmood kadib weerar ay ciris ay qaaday iyaguna wuxuu keenay gaari khasaare khasaare kale ayaa yaraan isla waqtigaasi gaari kadib markii diyaarad shacab ay gantaal la haleeshay taasoo ay uga baqday in weerar ciris Mareykanka uga yimid ahayd laakiin waxa la sheegay in xubno sarsare oo israakiishisa ka mid ay ku hagoogteen madaxweynaha Mareykanka kadib markii ay ku qanciyeen in hadii weerar ciris uu qaadi lahaa 8 bishii Janaayo in dagaal lagu hoobto bariga dhexe si fudud uga qarxi kari lahaa haatan Congresska dimuqraadigu ugu tutul dhiroon yihiin ayaa doonaya hadii dagaal la doonayo in Iran lagu qaado ayaga lagala tashado ama in Congresska laga ansixiyo waxayna qaraarka hadda hor yaalla aqalka senedka ayaa ku kala qaybsan qadiyada qaarkood waxay doonayaan in dagaal aan lagu qaadin Iran sida daraadeedna la meel mariyo halka kuwa kalena ay diidan yihiin in Mareykanka loo arko inuu baqday sida daraadeedna la iska daayo oo noqoto optionka dagaalka ama akhtiyaarka dagaalka mid furan oo madaxweynuhu markuu doonaba uu suubi karo ama uu talaabo military qaada karo halka dagaal socotaan daawadayaal waa wararkii warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dalalka Turkiga, Mareykanka iyo UK-na waxa la weydiistay waa Britain dalka la yiraahdeen in ay soo qabqabtaan saraakiil ayaa la sheegay madax ah oo ciidamada iyo waliba hay'ado la shaqeeya calaashood u shaqeystayaala oo dambiyada dagaal ka galay dalka Yemen sida ay sheegtay ama ay soo saartay wax la yiraahdo Stock White
oo ah waxa qareenley oo dhinaca cadaaladda u dooda oo markaas sheegay in ay hayaan dacwad ka dhana saraakiil ku tacadiyay ama markaas xadgudub ku sameeyay sharciiga loo yaqaan Geneva Convention ee loo yaqaan markaas sharciiga markaas ama qaraarka ama ahdiga Geneva ama magaalada Geneva lagu saxiixay sanad 1947 markii dagaalka labaad ee dunidu ilaaday kaasoo markaas mamnuucay in hadii xitaa dal dagaal u aado oo qabsato inaadan geysi karin wax xasuuq waxay sheegeen in laba nin oo walaala ah laga dilay walaalkood la dilay uu soo gudbistay isoo gudbiyeen dacwada Cabdalla Suleiman iyo Cabdalla Dabula isla oo ah markaas niman ayagu journalistiyaal ama wariyaal oo qorayaal waxayna sheegeen in ay doonayaan in ay maxkamad saaraan saraakiil dalka isku taga Imaaraadka Carabta u dhalatay waxay adeegsadeen culaysho shaqsiyal dalalka laga keenay waxayna bahdileen oo ay jirdil ku sameeyaan nafeed mid maslaxadi mid jireedba dadka reer Yemen iyo heladooda qarkoodna halkan ayay nala joogan dambiyadu waxay soconayeen ilaa iyo sanadkii 2015 markii weerarka la qaaday ee dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Saudiga ay farageliyeen dalkaas ilaa 2019 sanadka dheerta ilaaday ayaa lagu wariyay warka qoraalka loo gudbiyay dawladahan waxa sidaa daraadeed waxa la weydiisanayaa ayaa la yiri dalalka Mareykanka Britain iyo dalka Turkiga in ay soo qabtaan xubnahaas dalka Turkiga ayaa sheegay in xubnahan laga yaabo mararka qaar kood inay dalkooda soo booqdaan laakiin meesha ay degan yihiin ama guriyo ku leeyihiin ay noqotay dalka Mareykanka iyadoo laga codsaday dalka Mareykanka in la soo qabto booliska magaalada London ayaa sheegay in hayaan waran lagu soo qabanayo xubnaha oo wali magacyadooda la diiday in la sheego si kastaba ha noqotee dawladda isku taga Imaaraadka Carabta afiyeen u hadashay ayaa diiday in arrintan ka hadasho waxayna sheegeen in aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixi kareynin waana markii ugu horeysay ee dambiyada lagu soo oogo dad la magac dhibay ayaa la yiri kolkii ugu horeysay ee gaar ahaan kolka ay timaado dagaalada iyo baxlimada ka socota baa leeyahay dalkaasi Yemen ee la baabiyay danka kalena daawadayaal ama qodobka ugu dambeeya qadiyadan iyo wararkan ugu dambeeyana dalka Shiinaha oo masiibo weyn ay ku habsatay ayaa waxa soo food saartay dhimashadii ugu badneyd dhimashadan ayaa waxa ay ku saabsan tahay hal maalin dhimashadii ugu badneyd dalkaas ka dhacday sida ay qirteen iyadoo hay'adaha iyo dalalka reer galbeedka wali ay ku eedeenayaan dalka Shiinaha in uu qarinayo dhimashada rasmiga ah ee dadkiisa gaadhay 242 qof ayaa maalintii arbacada ahayd kaliya geeriyooday sida ay sheegayso waaxda caafimaadka gobolka Hubei ee ugu weyntahay magaalada masiibadu ay xudunta u noqotay ee la yiraahdo Wuhan haatan waxaa la sheegay in 242 qof ay dhinteen taasoo ka dhigan in ku dhawaad 1500 haatan ay dadka dhintay ay madaxa la galeen waxaa la sheegay in khatarta kale soo muuqatay ay noqotay in 14,840 qof baalay ku dhawaad 15,000 oo qof isla 24 saac ee ugu dambeeyay waxaanu ka soo hortay hatan hanuunku kanton kun oo qof ayuu kor u dhaafay waxaana dalka Shiinuhu ay ku dhawaaqeen in ay masiibada u muuqato mid ka tabaron ayadoo adduunka oo dhan u sheegay in hanuunkan loo aqoonsado mid daran inkastoo Shiinuhu ka gaban gaabsaday inuu dalbado in loo soo diro deeqo dheeraada haddana waxaa ka muuqatay markaas warka qoraalka soo saareen dabacsanaan xoogan oo ku aatan in is adkayntii hore ee markii hore ahayd in xanuunkan ka adkaan karaan ay u muuqato mid markaas xanuunku u ligligay haddana uu dhulka dhigtay Shiina waxa ay sheegayaan in soo ridashada tarab-tarabka ah ee dadka ee tumanaanka kun gaadhaysa taas ay meesha ka saareyso in xanuunkan la xakameeyay waxaana la sheegay in xanuunkan uu dadka soo ridanayo ay dhibaato weyn iyo masiibo weyn ku noqotay ayaa la yiri dalkaasi Shiina haatan dawada wixii wararka soo kordhay wararkaas oo waa la socon doontaan sidoo kale barnaamijyo waaweyn bay noo soo socdaan tan iyo inta saarki doono amaan Allah.